تيار. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم. وطبعا انت وحان ودولنا وكتش وابنون وطبدون ملحينو كاخيي حفلة دا فريسونك. انا وحان حفلة دا كمان مغيب قليل وحان وغيب قليل وين وحوي ملحينها إلا ودون شغلك كقبته وحشقون لي يلنا وحشقون لي يلنا وذا شقان لي يلنا مجلس. أنت واحد ويا ورتوح وقدر أن مرق قفك ما دحدي وأفكي سي أوكيس هذا الكل سي لو هاي ومسيبه وين وين وفي مسؤول كأه ما دحدا أه وين قول كيسة يو فعل كيسة سياسة مرحبين موسى labada sano ee dalka hayay qodobada uu ku akhriyay ficilkiisu ismaale waa madaxweyne uu horeeyayna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeyay kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. Laba sanood waxaan doonayay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. عمر مرسي يكون كذلك تي حس بقرة أويلي كم كلسونين قد يداس هدو مدحوين ودعات كيد دهور شرة وقام الله مدحوين أوحا نوط سمعيني كونسنشن بدا ما نوط سمعيني تناسب سيدو دوني يبا على نقول إحدى حالية وقدام بينتي بارمان كالو قد بيالي ليري بارمان كو كهورتكي بارمان كو كيد ديري لأني أنا شرع أولا هيني ولان وحوي لا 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 طريق برلمان كحاجة شرعي قويري صورة قلمة هذا نوع نو دول قادة نو تيسي بانو قلاني انت دولة ما قعابو لابن هر رو تلو در لابن حسب ليهين سو دور شد هدن اسكو هر تاقو ايو هدن حير كي چبيو حبن آن شرعي كشيغي ان انا نصوغ الين حل كاقابن ايو ما قعابي ما كان مدحوينه وحو تصويرتي qorshu samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho. Doorashadiisu waxaan u sheegnay madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasho dhicin madaxweyne noqon maayo muuse maan noqonayo ma joogiyo runtaa idii sheega. Haddii doorashadiido tumanaadii way dhimatay talaabooyin kale ma qaadna kursigiisa aanu sahayn. Anugu waxaanu sameynay sidna guddi baan isu qabanay guddidaas oon qabanay oon ogolaanay uu mandate siiyey anaguna aan siinay kalsoonidii ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay. Waxaan tusayaa inaanu daacad ahayn. Koo wuxuu sameeyey guddidii la isku haystay ayuu dhaariyey. Laba wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo laba sanadooda joogtiin in la isku haysto. Saddex wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii la isku haystay. Afar qof ay doorteen, laba qofna ay ka hareen. Taas waxay ku tusisaa inuu muuse muran u taagan yahay, laakiin dalkani muran oo maahay waa laga tashanaya. Dhibaato aan maanta muuse ahayna dalkan male daagaa Soomaaliland iyo Soomaanta meel looga baqayaa shacab reer Soomaali baan sheegayaa. Khatarta Soomaaliland maanta ku eegana waxa weeye muuse waa hawshiisii loo doortay ka baxay oo muran ayaa gaar u joog. Wuxuu yidhi waxaan casuumayaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xusuus. Waxaan leenahay anagu labadaas sanadood toban jeer baanu madaxweyne la fadhiisan uu saa mar kasta oo ta u dambaysay ahayd 26 June uu xafladii ka yidhi waanu kulminaa wax wanaagsan uu ka soo baxaya. Waxba kama soo baxay kulankiisa, wax ka soo baxaya ma jirto. Garb waxaanu geynay xeerbeegtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Soomaalilanda oo isugu jirta ummadeena oo dhan hay ka kooban yihiin.
kuwaasaanu suginaa muuseaanu wax dammaan ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto madaxnimadiisana waanu ka tashanaynaa hadduu maanta door shaqada u waayo wassalaamu calaykum. Guddigii dhexdhexaadinta idinkiiyo madaxweynaha halkeebay arrinteenu ku dambaysay? Waa tan guddida suginaa weeye, isagu inuu la kulmay aan kalama habno, laakiin anagu guddida aanu sharci hadduu ka tegay dee waxaan tegaynaa habka mutaqaanee somaliland waa laysku soo jiidi jiray guddibaad heshiisanan jiray guddi baan sugnay insha allahu tacala khayrmadaxweyne. Maanta wuxuu sheegay in casimadu saarantahay saddex xisbiya ka shiwanay doorashada, waxaan idin ku baaqay in labadiinna guddoomiyo la tasho doono, yaa maad joojisay kulanka madaxweyne idin ku baaqay maanta? Nacasnimadu isagay saarantay, anagna ma saarnay, oo laba sanado waxba qaban qaban waaye wadanka waxba ka qaban kari waaye, lana kulmayno guddi aanagu sugnay. May qasbi waxa geliya guddi baanu saarnay, guddidu ka hortegaya, guddidu andermine garaynaya, guddida dhexdhexaadka ah ee xaqa ku eedaami doonta ayuu ka hortegaya, hor fadhiisan mayno.